waxaan aad uga helay muuqaalkan kale ee meeshan joogo. Walow ay beer dhexdood maraayo, haddana dhanka markaad eegto xagga abale quruxda abale keyntaas buurta abale xagga dhanka marka laga soo laabto ee taa soo raacdo xaggaas waxa weeyaan cadceedda keenaga xigta xagga, laakiin haddana waxa weeyaan waa dhul aad u qurux badan. Haddii hore loo socdo sidan oo kale xaggan aad eegtaan waad arkaysaan. Marka laga yimaado weliba waa la dhici karaa, xaggaas la tegi karaa qofkiisa waxba u baahan. Saasoo kale xaggan kale haddaan idin wareejiyo wadada marina halkaa inta yar kitee la maraya ayaa bannaan. Saasoo kale xaggan eeg buurta kale quruxda badan leh, ilaa xidba quruxda badan lama qiyaasi karayo. Darcas soo galay soma? Darcas baa soo galay meesha aadka quruxda badan leh. Haddii aad maxayday ku fikiri jirtay inta tahriibtid aad Maraykan intaad makalka Mexico gashid aad tahriibtid, halkan baa ka qurux badan Maraykan iyo Mexicoba. Bis halkan kale dalkiina kusoo laabta hadoo la lahado insha allah. Waxaan rabaa inaad si fiican u aragtaan. Waxaan soconaynaa ilaa iyo kulmiye. Waxaan isku daynaa bal Darcas meeshan aad aadka u qurux badan aad arkaysaan inaad bal muuqaalo kale ka qabano dadkana wareysano ciddii aan aragna hadoo la lahado. Aad u wanaagsan daawadayaal, sida quruxda badan lahayd ula socotaan weli muuqaalkii aad ii waday. Muuqaalka shalay soo daawatay waxaan ka duubnay magaalada agagaarkeeda. Maanta waan kasoo baxnay magaalada meelaha u quruxda badan, mid tagnay dhowr meelood baan isu maraynaa. Meeshan koowaad aan marayna waxaa Darcas, waa meel aad u ciid cas, dhagaxeedu cas yahay, ciiddeedu cas tahay, islamarkaana meel aad u qurux badan oo green up, meelo bannaana bay leedahay. Xaggan aan marayna markaad aragto buura inaga sarreeya, markaan dhinac kale la istaageen waxaad arkaysaa buura kaloo kaasi hooseeya. Waa meel saddex lakab ah ama saddex dabaq oo kala duwan. Qaybaha kale baan daawan doonaa insha allah hadoo la socdo wanaagsan. Markastoo aad sii dhex qaado kaymaha iyo doogan, waxaad si jeclaysan inaad sii dhex joogtid. Waxaa naga hor yimid reer guuraya, reer geediya, markaa la socdo wanaagsan wareysadna insha allah hadoo la. Maxaad haysaan meeshan bal ka warama? Haye, ilaa xagga ka timaadeen? ilaa xamaas oo soo soo wareegtay saasaanu soo wareegna waxaanu kasoo baxnay meesha lagudhaahdo quud haye dabeedna daray baanu soo marnay haye kulmiyaanu soo marnay gubadley baanu soo marnay gacan libaax baanu soo marnay waanagana imika Darcas soo marnay Darcas soo socotaa geedi baanu huluuliyo xaggaas sii maraysaan huluul baanu ka baxaynaa dabeedna ceelalaan degay. Markii aynu wareysanay reerkii ama inankii sii socday, waxaan isku daynay hadoo la dhaahdo inaan sii dhex qaadno xoolaha wiisa qayb ka mid a maa sii duubanay arayadii waa iska dhaafnay iyo xoolihii kale la raray awrtii iyo wixii dameerada u rara. Waynu ka soconnay, waxaan gelaynaa tuulooyinkii ama meelihii goobihii quruxda badnaa uu inoo soo sheegayay. Halkan joogna waa Darcas oo goob aad u qurux badan, saddex qaybood oo kala duwan bay leedahay. Waan dib soo sheegsan doonaa, laakiin subscribe ino saar, videogana la garay, asxaabtaada la wadaag, fikirkaagana xagga hoose noogu reeb. Waxa aan usii soconnaaba waxa weeyaan goobaha quruxda badan ee naga horeeya iyo welibana wixii aan ku aragno insha allahu tacaala. Dhul lagaga dhargayo arag maaha, iyo daawasho lagaga dhargayo. Waan la soconayna mariya horaan si soconna insha allah. Goobtan waxay ka mid tahay goobaha aadka ugu quruxda badan leh. Markastoo aad horoosii socoto waxaad jeclaysansa inaad tegin aad fadhiisato. Markastoo aan sidaa fadhiisana ama aan fadhiisano sawirada sida idinka muuqateen horoos oo dhigay shalay, maxamed bay dedejinyo lahaa halka waxba ka duubin. Meesha ka dambeysa kasii qurux badan xaqiiq baanay ahayd muuqaalka qaybtiisa hore looda soo agmarinaya. Halkani way kala qurux badan, markaan horo soconana way kasii qurux badnaan doontaa. Waxaa la yaabka weyn igu yeelatay waxay ahayd laba hablood oo xagga hore naga hor yimi, meel in yar naga horeysa markaan gacan libaaxda yar dhaafno, meel gubadeeda ah naga hor yimi. Laba hablood oo dhalinyaro hor reer geesa bay ahaayeen, waxay usoo dalxiis tageen goobtan. Markii halkaa yimaadeen waxaan aragnay inay reer meesha degan bay usoo hoydeen. Waxaan qiyaasay in aanay dadka magaalada ama miyigan degan aanay ahayn. Markaan wareystay waxay noo sheegeen in Hargeysa uga yimaadeen, aroos halkan ka dhacay, arooskaasi deetana waxaa la dhammaaday, isla markaana ay jecel yihiin inay sii joogaan meesha aanay ka tegeen. Inaan wareysano ayaan isku daynay oo muuqaalo ka duubno oo bal ka warano sida imika meeshan ay tahay iyo bal sida maxayday dadka qofka aan imani uu u sawiranayo. Waxay yidhaahdeen ma jecli inaan muuqaal soo gudbino hadduu la dhaahdo, bal qolyaha ka horeed wareysan doonta. Sidii baan kaga imi dad kaloo fara badan baan wareysan doonaa insha allahu tacaala hadduu la dhaahdo.
goobta aan dhex marayno halka wadada oo kaliya ayaa ah meesha bannaan markaad aragto waxaad arkaysaa mararka qaarkood xayawaanka ama duurjoogta qaybaheeda kala duwan hadday tahay ma kala qaadna magacyadooda laakiin deerada kamid ahayd cawsha kamid ahayd waxaa lay sheegay sidaasoo kale biciidkii iyo goodirkii meesha ay joogaan waxaa lay sheegay in shabeelkii iyo waraabihii ay joogaan waxaa lay sheegay inkastoo aan waxyaabaha qaarkood arkay shabeelka isaga ma arkin waxaana lay sheegay inaan isaga siisa caadigaan la arkin waan soconnay waxaan dhex qaadno dhirtaa aadka u jirida waaweyn geedkaasi waa geed dayib ah meeshan kayntan aan maraynana waa kayn wada dayib ah waxaa marta wada halkan ka timaada wadada sheekh degmada sheekh magaalada sheekh ka timaada oo tagta goobta aan socono oo goobta laraxdo kulmiye waxaan kolba kamarada dhinacida ku jeedinayaa keliyata inaad aragtaan bal muuqaalka labada dhinacba inay isku mid yihiin laba goobood oo aada u qurux badan yihiin waan salaamaynaa muuqaalada kale.